السلام عليكم كسو دوادة 7 نيوز سوماليا وحان هالكان إذن كو كسو قدبين دونا لابا وربيحين أو كسو عبسان سلفيو رومانو أما عائشة أو ماركي اغوه الرئيسي ديبادة أسوا بحدي إيو صحافة تاليانيغا أو كولاك عدي أرين تاكور أه سيدو كالي وحان إذن كو كسو قدبين دونا حلبانا دي سومالياد إيه كاترسان غلاها كونغريس كماريكنكا لغانا سو دورتو ديقمدا شناد إيه مينيسوتا إليهان عمر أو توركيغا ويرر كوقا دي arrimo isdiidiya oo ay ku dhaqaaqday balse intaan u gudagalin faahfaahinta warkan hadii ay tahay markaa kugu horeysay ee soo booqatid channelkan subscribe saar kadibna follow gambaleelka si aad u heshid wararkeena iyo macluumaadkeena ugu dambeeyay saxafada talyaaniga ayaa buunbuunisay markii ugu horeysay ee ay guriga ka baxday Silvia Romano si ka duwan dadkii horey loo qafaashay ee la soo daayay Aisha ayaa darrad markii ugu horeysay kadib 14 maalmood oo karantiil ah gurigeeda ka baxday si ay u tagto dukaan ah kuwa isqurxinta saacadu markay ahayd 9:00 saac ee galabnimo yeelkeede waxa warkan baahisay wakaalada wararka u faafisa talyaaniga ee ANSA waxana markiiba sii faafiyay inta badan saxaafada warka badan ee talyaaniga taasoo marka laga yimaado inay ka horjeedo qusuusiyada Aisha misna halis weyn nafteeda gelin kartay sida ay qorayaan laluuja iyo open online sababta sidan loo yeelay waa in ay tahay qof muslimad ah misana haween ah oo waliba jalaabiib weyn sidata isla markii ay diyaaradda ka soo degtay waxaanu ku xukminay dharkii ay xirnayd balse ma eegin dhoola cadeynteeda diiran sida ay hooyadeed aabaheed iyo walaasheed hab u siisay waxaan ka doodnay qiimaha lagu soo furtay sidii inay naftu sicir u go'an leedahay ayaa lagu qoray wargeyska open online ma kula tahay in aad kali 18 bilood ku noqoto meel u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya iyadoo ay kugu gadaaman yihiin niman aan kula hadlaynin luqadda aad fahmayso kuna dili kara xilli kasta ay tahay fasax tamashla ah may waa calwasaas aysan wili Silvia kasoo miirsan ayaa la sii daba dhigay qoraalkan Aisha ayay doodeedu xitaa gaartay baarlamaanka Talyaaniga iyadoo uu ku xigeenka xisbiga Lega Nord ku dooday in ay tahay argagixiso cusub oo la soo daayay halka ay hanjabaadyo dil ah kala kulantay dad isqarinayay dhanka kale xildhibaanad Ilhan Umar oo laga soo doorto degmada Shanaad ee Minnesota ayaa saxiixday warqad kale oo ka dhan ah dal muslim ah kadib midii IBAC ee lidka ku ahayd Iran iyadoo ay tani ka dhan tahay Turkiga oo ay sheegtay dhibaato in uu ku hayo wariyaal gafanayaal iyo maxaabiis siyaasadeed xilli lagu dhex jiro cudurka coronavirus warqadan oo uu keenay David Tarone ayaa wasiir dibadeedka waddankaas weydiisanaysa in uu ku adkaysto in Turkiga maxaabiista siyaasadeed ku daro dadka xabsiga ay ka deynayaan COVID-19 dartiis warqadda ay Ilhan Umar saxiixday ayaa dad badan ka yaabisay maadaama bishii Oktoobar ee sanadkii hore isla iyadu ay difaacaysay Turkiga oo lagu haystay meel ka dhacyo xuquuqda aadanaha ah weerarka Turkiga ee ka dhanka ah wariyaasha iyo mucaaradka siyaasiga ah waa dhibaato aasaasi ah mana ahan in la sii hayo iyadoo maxaabiista kale la sii daynayo ayaa lagu yiri warqadda ay Ilhan Umar qortay ama saxiixday Ilhan ayaa bishii Maarso la kulantay wafdi ka socda xisbiga ugu weyn Kurdiga ee HDP kaas oo ay madaxdiisa sare xabsi siyaasada Turkiga ku xiran yihiin Ilhan ayaa lagu dhaliilaa in ay ku socoto siyaasad aan jiho toos ah lahayn isla markaasna cadaawad badan u sameeyneysa Soomaalida Mareykanka iyo tan caalamka taas oo marba meel ku dhacaysa xeerintuna ku liidato tusaale ahaan Tio ay bilowgii u ekayd qof isbedel doon ah oo ishii koowaad ku dhufatay ururka Israa'il wax u qalqaaliya ee IBAC waxay horaantii bishan saxiixday warqad ay wadatay isla IBAC waxay sidoo kale ka codaysay ama ay diiday mooshin Soomaaliya looga dhaafi lahaa qaan balaayiin ah oo uu ku leeyahay dalka Mareykanka walow markii dambe la meel mariyay iminka Turkiga oo ay bishii Oktoobar ku difaacaysay meel ka dhacyo xuquuqul insaanka ah sida xasuuqii Armeniya ayay ku dhigan tahay Ilhan ayaa sidoo kale ka sii go'eysa gruubkii garabka u ahaa oo 3 gabdhood oo kale ah oo isbedel doon ahaa oo ay ka wada tirsanaayeen hal xisbi oo ka wada tirsan dadka laga tirada badan yahay ee dalka Mareykanka